انتي ايي اللي اقتحي قول درادة سومالي اللي انكسو قادي ديريرتي مقالد الله اسعان وتكسو عطي مدادة سيدية بلودة محايا هيد اوودي اي اديك سدين هو انت مقالد الله اسعان وشان اي اللباتان كي بيش سيدية داد اللباتان لباتان اي صدح محاد كوك تهي سيقولها لقد حلاي فريسي مادا او سولمي اي عيدان كسومالي لان اي كوي اللي باريق صوب halkii ayuu ku dambeeyay gulufkii Soomaaliland ee rogaal ciliska ahaa kaasi oo ku aadanaa magaalada Laascaanood iyo soodinta Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna qodobadaasi tan iyo 25kii bisha 8aad ee 2023 waxa si weyn huwanta magaalada Laascaanood u buunbuulinaysa qayb ka mid ah ciidanka Soomaaliland oo muddo 8 bilood ah ka dirilayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soomaaliland ayaa waxay hal maalin soo lumiyeen fariisimo dhowr ah oo bariga Sool ku yaal niman guulba filayni marka uu guuleystona sidan oo kale ayaa dhacda oo waxa wax weyn la noqotay in ay ciidankii awoodda iyo tirada badnaa ee saanada casriga ah ku qalabaysna uu lumiyo fariisimo ku yaalay magaalada Laascaanood duleedkeed waana sababta ilaa iyo hadda ay u hadal hayaan uguna bixiyeen magaca guuldarro Soomaaliland soo gaadhay ciidanka Soomaaliland ayaa maalin kasta oo iska horimaad dhaco waxa uu gudaha u geli jiray magaalada Laascaanood inta ugu badanna waa la wareegi jiray taasina waxa ay ku muujinaysaa wax awood iyo iska caabin ah inaanay huwantu haysanin waqtigaasi ciidanku uu ka soo baxay fariisimada hase yeeshee ay ahayd sababaha uu ciidanku u lumiyay fariisimada khaladaad iyo isfahan darro dhinacooda haddii la raadiyo caddayn kale muddo 8 bilood ah oo ay huwantu isu soo habar wacanaysay ayaa ciidanka Soomaaliland ay gees baranbaro ka jibin way tanina waxa ay caddayn u tahay in aanay awood u adeegsan oo kula wareegin fariisinkii hadalhaynta badnaa ee go'jacade warbaahinta huwanta oo tibinaysa ilaa iyo 25kii bishii 8aad guuldarrooyin Soomaaliland soo gaaray ayaa waxa ay si weyn u soo qaadanaysaa in dhaqaale burbur xoogan uu ku yimid Soomaaliland kaasi oo ka soo gaadhay dirirtii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ahayn maleeshiyaad isla markaasi la isu soo uriyay ayaa waxay meel kasta oo ay joogaan leeyihiin mushahar iyo sida oo kale daryeel kale oo dheeraad tanina ma yahayn sabab dhaqaalaha Soomaaliland saameyn ku yeelan karta sida oo kalena hoos u dhac ku keeni karta hase yeeshee marka lagu jiro dirir waxa la isticmaalayaa dhaqaale dheeraad ah Soomaaliland ayaa soo jirtay 2-3 sanadood dhaqaaleheeduna uu soo kobcay hase yeeshee kor u kaca mucaashada iyo isbeddelka waqtiga oo adduunka oo dhan ka jira ayaa saameyn ku leh hase yeeshee hoos u dhaca dhaqaalaha markii ay warbaahinta xuquuqal u kuur gashay saameyn kuma laha xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guulaha laga gaaray ciidanka soo bixitaankiisa ayaa waxa kow ka ahay in shacabka reer Soomaaliland isku duubni iyo midnimo xoogan muujiyaan taasi oo ay ilaa iyo hadda ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ayaa isu diyaarinaya inay riyada huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gebigebeeyaan tanina waa qorshe military ee maaha ku dhufo oo ka dhaqaaq waxana ay qaadan kartaa waqti hase yeeshee waxa hubaal ah ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ka jawaabi doono dhacdadii 25ka bisha 8aad ee 2023 oo ay ilaa iyo hadda huwantu ku naaloonayaan guul ay ka sheeganayaan ciidanka Soomaaliland.